عدي وذبر تمن حقي بدلك السلي وانا قالي بن بركضة حدي وذبر تمن حقي بدلك السلي وانا قالي بن بركضة هدان علم ذا بغراني سماها نقبوريني تنتي كتبكي بلنا بربهر توصول لقي من أفله مبراروبين كوا حق بالماري بنتي مدمدو قوادا انتي علم ذا بغراني شركو ذكو بيقين تعود مبريقتين سماهم تقف كي براحة اللو برشيقي سدور بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعنا ونقسم ربان بدا وضيال كسود هذا برنامج كيني عويس كعلي مضى برنامج كعويس كعلي مضى ما انت وحا مرتين نوغوه شيخ محمود محمد محمود حليكة انتينا المركب برنامج كا توسو قلين اين وحكو قانو تاريخ نلوليت كا شيخ محمود حليكة اذا وشو عن شيخ محمود محمد حليكة وحاو كورا شيكوني يساقال بقوليشان يتطباطن كي مقالة بلد حاوا دوكسيقي سيهو سدحانا وحاو كوسوقا تي مقالوين كا بلد حاوا اي اللوق شيخ محمود محمد حليكة وحاو دوكسيقي سي سرووري اي مقالة بيدبا halkaasii uu ku qaatay dugsigiisii sare maxadkii loo oran jiray Allaahida faraciisii magaalada Baydhabo oo loo yaqaanay macadka Sheikh Aways Sheikh Maxamuud Maxamed Xaliika culimadu wuxuu soo dhigtay waxa kamid ahaa Sheikh Sharif Cabdinnur Sheikh Cabdinaasir Haaji Ahmed iyo Sheikh Maxamuud Macallin Sheikh Maxamuud Maxamed Xaliika waxa uu safar dacwadeed ku maray dalka gudihiisa inta badan dalka dibadiisana waxa uu baxay dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi iyo xarumaha qaxoontiyaga Sheikh Maxamed Maxamuud Xaliike waxa uu ka mid yahay culimada gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood Sheikh Maxamed Maxamuud Xaliike waxa uu leeyahay kutub casharro iyo khudbado badan oo duuban kuwaasi oo maqal iyo muqaal bay isugu jira kulankan ayaa waxaynu ku qaadan doonaa intaas iyo in kale waxana marti inoogu ah Sheikh Maxamuud Maxamed Xaliike waatahay inta hadeen kaga nimaadna taariikh nololeedka aan markan si toosa barnaamijka ugu soo dhaweeyo Sheikh Maxamuud Xaliike Sheikh Maxamuud ku soo dhaw barnaamijka marka uu horeysa Ahlan wa sahlan wa marhaban barakallahu fiik magacan Xaliike xaguu kayin waxa aad in badan runtii magacaaga caan u ah waxa laga yaabaa inaan qoliyo badan Sheikh Maxamuud ku aqoon laakiin Sheikh Xaliike erigan Xaliike waa Soomaali ba muxuu macna ahaan leeyahay bal hadda hadiyad bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda min al aqwali wal af'ali wal ara magacan waa laqab iyo naanays al walid oo lahaa rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a aba lahaa isagoo yar ayaa magacan loo bixiyay geyga soomaalida ayaana looga bixiyay oo magacaas gaar ahaan mantiqada shimaalka waqooyiga micnaha uu ku fadhiyaana waxa weeyaan waa qofkii caatada ahaa eweyda ahaa marka waalidku raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa qof aad u dhuuban oo caata ah yaraantiisii markii uu dee weynaadayo ilaa iyo xagga iyo cadan iyo tacabirayna nin maasha allah ayuu noqday laakiin asalku magacu halkaasuu ka soo jeedaayo annagoo dhanba hadda magaca rag iyo dumar waana la yiraahdaa laakiin aniguun baa ugu caansan oo dadka la yidhaahdo magacaanta waa tahay Sheikh Maxamuud marka ay inta magac kaga nimaadno taariikh nololeedkaaga waxa aad uga muuqanayay safar aad u fara badan oo aad ku soo martay yaraantaadii gobollo kala duwan saameyn intee leeg baa safarada kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan iyo dhaqamada kala duwan iyo dadka kala duwan ee aad runtii la soo dhaqantay saameyn intee leeg bay noloshaada ku yeesheen maxaana sabab u ahaa inaad intaas oo meelood runtii u kala gooshtay yaraantaadi runtii bismillaahir rahmaanir rahiim horta raxmatullaahi calayhi alwaalid wuxuu ahaa qof ama ka mid ah shaqaalihii dowladda soomaaliya isagoo bilayskii cadmeed ah
أيو كيم يدعان دبيت أنا مركي وضن كأوي مسقالي لحدن كي وحد عادي إنه دولة كبيرة كدي بنا مركو كبيرة ملتركة واللوقاتي خاصة إلى الذي جارك هيد مدحويني وضن كمركا هايستي محمد سياد بن رحمة الله عليه إنه مركا مدحتوية دي أيضا كتشوقي إلى الذي مدحو نقضه كدي بنا وكجد بي أو حلقة دقي إنت لقى بدلي برصة قبل كجدو أي الله قد دقي الكاسة مركا والدكو وكدورة أشقيني يا مربى ميل بلو بدلي قبل كجدو بلو حوالو بدلي لغبو مرتشوقي مر حقا يدرويني أيان قرن يعني هو الميرة إنه آب يدرويني ذا إنه كدو وصبح بس راعي كذي وشغتك كذي أنا قدر روينا من اللي سووا صوص سفر كذي الجيس ويمن كذي وأنا كسو عرهاب كذي أنا يربا قرن يا إما يرا دبى أنا وقت جورنا يا قاري صباح يوليا فهنا كذا جورنا حان عصوص تجاري يا صباح أنت بدنا حاجة سر لهم بضاء أخضر يحبوا كلها كذي أنا بدي بنا داون كذي يا بودشان وقاري هو قال كذي كونفورت الصومالي ميلا بدنا بدي لتجي مركا رنتي سامين بدن بيقول يلا حيث يوت إن اللغة دي كلا دوانا إذا جا مثلا جاه لجيه الصومالي قبرتو إن أصحاب بدن ماشي معرفة بدن كويشو إن ركلا دوان أو معلمين أو مادري يا قرآن كي دين تيقاننا أن لا كلمه إن وضن كعمل ذي سي يا بيره سي يا منافع دي كلا دوانا إذا وضن كإن برتو بيك أنت رنتي إذا جا مادي سأدو كلا برتو أنتي حي نصيب في عانو أصلي هاي لايبك وافتشي بأحد مركا أينو نراهنو حريدة دا كلاه دونو بحد سكندري غاي كسو قادة تي قيب نلوش هذا كم دونات كنو لد مغالا دا بيدابو أما بيدابا چناي سيدا لو يقانو مركا لقادة أي كو هدلان أما لقادة أما أفقن مايغا ليدا هدو سيدي سكوتيهين حريدنا عيدين كالحية مرتا بني آدم كو لقادة كلاه دوان بو كو هدلاه تاسينا وحي توسينا إسا إنه آيات وينو كمدة آيات هي أستامه إلهي لغو قرطو واختلاف ألوانكم وألسناتكم لآيات وقاله سبحانه وتعالى كمدة بدو دي مقالك وذا كالدوان إلو قدو دو وعكو تصيى إنه أرين إلهي آيات كيسا كمدة لقد صماليات بكمدة لقد ميغا ليلة هذا فنتوك سيهو سيد حسر مانكو قاتي مقادة بيدابو لقد عام كإلهي قهدن ولقد ميغا مركا دي رنتي سكول انتانو قالي ميدا ماان ديغان لكن ده هذا بقول كيف بقول لقد أدمان وقعنا ده وإلى إيران تيجي نكون بربارة أدمان وقرنا يا إن شاء الله. مركا شرط قار كود بادي شكت إن تكون بحساب أفكار مية مركا هديب مثلا صار هني مك أدون سينا لأن يرد وين صوت راه ضو إلى هنا كعب صدا وحقب صدا أقانت كود دالة بل أف مية سيدا بقرنا هاي. هرتارن تيرجان أصحاب ترن هاي ربع ده بس كوا هين. ما كانوا حريرنا سوشيال ميديا كود حريرنا أفكارهم بان كود هذا الله هو أي سو كايا بحيس اللغة ده ما كان كود هذا الله من ده قدر هذا الله سعنا ذو كلام شو جو ودع لنا مر إني ما كان عفته أو حد شو غير هرب ده أما حقة أو بدن إن دروس جو أخرية كتبه ويشرتها ما قدرنا سواء شو صار نقضه إن إذا هذا مثلا الله لقى عبصته محوها marka de kulli horta luqadaas al kalmada alhamdulillah waa ku badan inta badan waxaan oranaysaa mid kale bismillaahir rahmaanir rahiim dhalinyarada anima arfaday ilaahay ku obsada akhriseeda san adduunku walku tabe mal roogu doona nololi isin adduunku leesin sheeni fahantana lafade nolol faylo ku weelan hiriirki isin ilaahay dhatin ee hagaajidan lafade si adduunkan meel faylo كويتان دونك ميل فايلك نولاتن اخرن ميل فايل انساتن الى سينكرال نغدا ددا لا لسين عرف هذه ددا انت دونك زروكتان واحد مدينان رمتي واخ كفهميو لكن اسكو خركيدي رمتي دينا اكل هدي انو نمادنا طبعا مركي اد وقتي واخ سو برتي سو كعانتي نلاشی دارن یه نماد ساقه دتی و حاد کشید طبعا دارن نلاشی کلا وایل نمو شو محمد حلی کجور مگور سری انتها سحاس ولی یهی یه ابد ادی ادنا لو دکتر
بسم الله الرحمن الرحيم هرتا أنا جو يربان جورس هذي إلهي فضلي تضبيه طبعاً سنة ما عن جاري مركان جورس هذي هي تبانشير يحوجا بانشري حاسس دورة بان جورس هذي معنى هذا ما حاسس كدور كائن عن دور كي بدري سرقة غار كي دلوي يخانه لكن غير كي كوات مركان إلهي سكان كائن جورس هذي قبلي مدة كوابان أصلاً كيربان وده شوقني ويجادي مات المية كوات ما كده شيء صدق حبين كدي بناء يدي باحكتو ولا بدو دي ماسكو قرب عصي مدة أصلاً كيربان جورس هذي قبلي جري ذي دي كدي قبلا الحمد لله رب العالمين قبلا بده شيء يضنا ما أنت بتشوقتو ده اللي بتنشره ده أدي اللي بده يضو حامل ayaa waxa noqotay in geedi aan soo reer ku soo galo xagan iyo mantaqada qoyiga loo soo wareego ana ka soo horeeyay waalidkay la socotay raxmatullah alayhim iyo qoyska intiisa kale meesha la yiraahdo jawhar bagaarigaasi kula dhacay iyadoo xaamila isku dhimatay gabadhaasina ilaahay ha u naxariisto reeru hadda labana waa joogan alxamdulillah rabbil alamin caruuruhuna way la dhowr iyo toban weeyaan caruurta joogta hadda alxamdulillah rabbil alamin ama kuwo hooyooyinka dhintooda rajaa ha noqdeen ama kuwo islaamiga dhaleen ha noqdeen reerna iminka sagaal caruur u haysta reerna labo haysta iyo gabadha rajada ah ee 12 kaas caruurtu ay tahay xagga dhalinyarada waxaa waqti hore aad guursatay maanta dhalinyar badani guurka sibay uga yar baqaan oo wax laga yaabo ilaa ragga qaar koodi sodomaadkaba inay gaadhaan iyo habluhuba marka guud ahaan maxaad mowduuca talo wallahi horta runtii xilligan uu guursanayay waxay ahayd xilli wadanka laga qaxay oo duruuf dhaqaale iyo nolol aad u adag runtii ay jirto nolol aad u adag runtii dhalinyarada maanta aan sawiri karin waan yara fakiray waxaan sawir hadii hadda wadankii dawladdeena maanta burburtay wax kale aadan haynin quxuntiyadii iminka la galay bilow ay tahay dadkii dugsiyada afka carabeed dhigtay baa la yiri hay'ada carabba markiiba dadka u soo gurmaday dabeetana markiiba waxaa ilaahay sakhiiray in shaqooyin aanu ka helnay maadaama waxbarashada iskuulaadku carabi ahayd markaasaa waxaa taladu noqotay bal in wadanku bal kulle uu dhismi doona xaalku isbedeli doonaay bal idinkoo gacanta wax ku haya laydinku yimaado sidaasaa marka aan ku fikiray inaan guursado waalidkan u bandhigay waalidkuna wuxuu yiri arintaas waa soo dhaweynayaa guurso dhalinyarada marka waxaan kula talin lahaa horta qofku inuu ilaahay ku kalsoonaado qofku aqoonta iyo maalka waxa ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo waa shayga ugu muhiimsan nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam waqnac bimaa qasama allahu laka takun aghna annaas ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac dadka qofku ugu qanisan baad noqonaysa marka qofku inaan is oran daraasada iyo guurku iskuma xidhna shaqada iyo guurku iskuma xidhna guurku waa inuu qofku guursado risqigeeda qof kasta wataa waa qof dhalinyaro ah nasiibkiisu wataa uu shaqaysanaya arsaaqdiisu waa waase inuu marka qofku adduu guursan karo inuu guursadaa wanaagsan waxay keenaysaa inaad noqoto walaalkii dhaleh adiga wiilkaaga ma walaalaatiyo ma ninkii kaa yaraabaa lagu odhanaya waxay keenaysaa arrintaasi inay taranto badato oo adigoo yar markaad guursato haddii ilaahay dee keeno waxaa laga yaabaa afartan intaadan gaarin caruurtu inay inta dhowr iyo labaatan noqoto beeldhan aad noqotid oo haddana aad u dee 20 caruur leh ama dhowr iyo 10 afartan jirkaaga markaad guursan kartaa halka kuwa kalena alla inuu ku sii siiyo oo marka aad xoogaagi ciid badan ku garab taagan hablo iyo inamaba ilaahay ku siiyo marka aad bay u wanaagsan tahay guurka dhalinyarada waa ku guwaabiyaa inta badan inuu guursadaan idhaahda ninkii guursan kara rag badan oo runtii guursadeena noloshoodu wareer badan baa ku jiray oo way xasileen waxaa weeye nabigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam qofku hadduu guursado diintiisii kala badh buu haystaa inta u hadhay barka kalena allah uga cabsado marka guurka aad baan u dhiiriyaa inta badan dhalinyarada iyo inaan anigu isu guuriyo isku qalqaaliyo iyo in iyagu isguursataba runtii guurka aad baan ugula taliya dhalinyarada hana guursadeen baan odhan lahaa habeentu jaamacad dhameynaya waxaa qofku yoona ku xidhin waa tahay sheekh maxamuud xaliike dabcan waxaad ku nooshahay magaalada lascaanood oo aad culimadeeda ka mid tahay goboladaas sool iyo eriyada ka agdhownaa runtii waxaa muddooyinka laga soo sheegaa runtii dagaalo beelaha dhexmara dad sidooda isu dilaa aana uyin waxyaaba saasoo kale ah ma ka qayb qaadatan ka culimo ahaan
xallinta khilaafaadkaas jira sidoo kalena si dilalkaasi u yaraadaan maxaad is leedahay wadooyinka ugu fiican ee aada martaan ee aada arrinkaa ku xallisaan muxuu yahay bismillahi irahmaan irahim horta markii ay dowladdii dhexe ee waddanka soomaaliya ay burburtay guud ahaan dadkii burburkaasi wuu saameeyey min taxt ila alfowq nolosha bini aadamka oo dhan buu saameeyey nabadgelyada dhaqaalaha waxbarashada wax kasta wuu saameeyey burburkii cid waliba meeshay deganayd inay isku tashato wax qabato bay kulley ku dadaashay waddanka markuu burburay mantiqadan hadda aan joogno runtii waad garanaysaa meel aan nidaam ka jirin oo ciidan joogin oo boolis joogin oo dadkii ku nool yahay oo dadkuna bulshadu qeybo fara badan ay tahay oo cid waliba dhex joogto mid wacan iyo mid xun intaas aani maamuladu samaysmin iyo markay samaysmeen kadibba xubinta ugu muhiimsan ee lixaadka ka qaadanaysay bulshada nabadgelyadooda kow culimada ka ahayd wixii lakala dhaco qabaaisha istila wixii lakala qaado islaaxintooda ugurmadkooda naftooda maalkooda waqtigooda aqoontooda itaalkooda ilaahay kaalmeysigii kabacdi bay ku bixinayeen odayaashuna garbay u ahaayeen runtii aada iyo aada wax ula qabanayay guulo badan baa arrintaa laga gaaray waxay sababtay arrintaasi inaad aragto in badan oo ka mida raggii culimada ahaa oo salaadiin ah oo cuqaal ah oo isima ah iskama soo boodan arrintaasi arrin waxay ahayd bulshadu ay aragtay waxqabadkooda markii ay bogeen taasoo in badan la odhan kara xitaa qaarkood aabayaashood salaadiin may ahayn ama isima ma ahayn bulshadii baa laakiin aragtay say u shaqaynayeen wanaagooda ilaahayna waa aqbalay arrintaas horta ba qeyb annaguna aan ka ahayn runtii dilkaasi waa jiraa waxyaabahaas dee waddanka lala wadaago meelo badanna lagaga wacan yahay waddankan kaga wacannahay iyo dhibaatooyinkaas iyo aanooyinka qabiilka sidii horey ahaan jireen hadda ma aha baa la odhan karaa qabaailka soomaalidu waa dad intaa islaynaya oo aqoon la-aanta iyo dhala-aanta keenaysa waan lagu dhex jiraa runtii waxaan isleeyahay maslaxadda arrintaa lagaga gaari karo guul waa in qisaasta la fuliyo waa ficlan waa isku daynay annagu mantiqada hawdka meelo deegaamada ka mida qaarkood dilal caynkaasoo kale u dhacay qabaa-ilku markay shireen inay shareecada qaataan bay ku ballameen ilaahay fadligii waxaa suuro galay waxay ugu muhiimsan oo ah magta oo dulmi badan ku jiray oo soomaalida u isticmaasho aan wada bixinno aan wada qaadanno oo meeshaas ay ku dulman yihiin maatadii iyo dadkii dhiigga iyo dhaxalka lahaa ay ku dulman yihiin oo markii boqolkii halaad la keeno soddon iyo xoogaa baa loo tuuraa inta kale qabiilkaa qaybsada arrintaa waa ku guulaysanay mantiqada qaarkeed in magtii ay noqoto haddii lasoo la bixinayana inta magtu ka dhexayso inay wada bixiso haddii la qaadanayana dhaxal ay tahay oo dadkii awliyaau damka ah la siiyo agoontii kabacdina wixii hawl loo jaro mooyaane inta hawsha la wado qisaastana iyadana waa qodobka labaad runtii lagu guulaystay dhowr qisaasood baa la fuliyey oo runtii nabadgelyo waasica laga qaatay dhowr maxaan ku yidhaa ka dambeeyey qisaastaana dad wax dilay baa lasoo qabtay dadkii lahaa baa lagu simay dhiigga iyaguna waa saamaxeen oo iyaga xariga ka sii daayay maalin dhaweed baa u dambeysa hadda aanay bishan aan ku jirno dhexdeeda ahaydba markii dee qofkii qofka xabadu kaga dhacday lasoo qabtay dadkii lahaa dhiiggana way sii daayeen runtii aad baan maamulada jira ugu adkayn lahaa in ay barnaamijka fudaydiyaan maadaama meesha maamulo ka dhisan yihiin si qabaa-ilku u nabdo haddii laakiin qofkii markiiba inta lasoo xareeyay xabsi la geeyo lagu halkaa lagu baanto oo biiriyo oo lagu biilo mushkilad weyn bay arrintaasi keenaysaa marka hadday doonaan iyagu siyaasiyan dhibba kale bay nagu keenaysaa haba yidhaahdaan laakiin yaanayba iyagu isa soo gaadhsiine iyo jeelashooda ee qabaa-ilka dhexdooda intay u qabtaan haka xaalo reeruhu haka xaaleen hadday qisaas kaga heshiiyaan iyo hadday ma kaga heshiiyaan reeraha ha u fudaydiyeen waxa jeelashooda ku jirana waa arrin diin oo sharciya oo waxaan ka codsan lahaa runtii una soo jeedin lahaa si ixtiraam ah bikulli ixtiraam in ay maaragtay dadkaas fudaydiyaan arrimaha shareecadu xukuntay maxkamaddu xukumeen sidaa saxa ah wallahu aclam waa yahay sheekh maxamed xaliike aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaa isaguna ka mid a mawaadiicda runtii ama qodobada aan isleeyahay aad dul istaagta noloshaada saameyn intee leeg bay ku leedahay suugaantu ama gabaygu qeybyaha kala duwane runtii suugaanta iyada oo runtii lagu xanto culimada in af soomaaliga iyo suugaanta xoogaa ay ka fog yihiin oy uga dhow yihiin ka carabiga ah
runtii soo qaataan wax laga yaabaa marka uu sheekhu khudbad ku jiro marka uu muxaadaro ku jiro marka uu cashar dhigayo isagoo heli karaya intaas oo gabay oo soomaaliyeynu runtii ubadka wax ku fahamsiiyey haddana mararka qaarkood in ka carabigu uga dhow yahay adiga ka sheekh maxamuud ahaan sidee suugaanta isku tihiin akhriskeeda dhegaysigeeda inaad deliishato oo marka qaarkood aad ku soo darto eriga aad odhanayso bismillahi raxmaan raxiim suugaantu waa dhowr qaybood oo suugaanta soomaalidu siday ahayd iminka waxba iska bedelay oo waa la yara naxnaaxiyey oo si sharciga khilaafsan bay wax badan hadda gashay muusig iyo heesaha iyo waxaa iyo dashuqulkeenna innaga ma aha taasi waa dhaqan aan wanaagsanayn diinta iyo islaamnimada aan ku wacnayn suugaanta qaybaheeda kala duwan ee gabayga ah maxaan ku irahdaa maansada kala duwan jiiftada buraanburka waxaasoo dhan waa waxyaabaho qaar badan oo ka mid a wixii aan qabiilka iyo dulmiga iyo dumarka maxaasintooda iyo jirkooda xubnahooda iyo waxa akhlaaq xumo ama diin xumo wax ku saabsan haddaanay ahayn in la akhriyo la deliishado aad bay u fiicanta weli qofku qayb weyn waxay ka qaadataa af soomaaligiisa in wax badan dhiso bay ka qaadataa runtii anigu waan soo qaataa khudbada ha noqoto muxaadaraadka umadda dhallinyarada towjiihinteeda wixii marka haddii aan garanayo waxaanse ugu jeclahay kuwa ka waramaya gobonimo doonkii soomaaliyeed iyo xornimadii soomaalidu qaadatay iyo gubaabooyinkii ku dhisnaa soomaalidu midnimadeeda iyo gobayada caynkaasoo kale runtii aad u jeclahay iyo gobayada dhallinyarada iyo dhaqankooda lagu hoga tusaaleyn oo lagu maxaan kula tilmaamayo gobayada aad u jeclay waxaa ka mid xajaad afqalloo iyo ismaaciil mire iyo rag caynkaasa ka mid ah waxaan aad u ilaawi waayaa mararka qaarkood iskuulkaanu ku dhigan jirnay soomaaliya dugsiyada dhexe ee dherka inuu habaan filayaa gabaydii gobonimo doonka ahaa oo uu xajaan afqalloo raxmatullaahi caleyh inuu habaan filayaa gobonimada hawleerinina kuma haleeye rag horumar doonaa waayaa hor jooge haasaawo jiifiyo hurdo kama timaade habeennimaanu guurin hoollama yidhaahde halkay taal wax kaa xiga halisiya dab weeye gubaabadaabu ka waramay markaa gobonimada iyo nin kale oday oo dhintay oo isagu shaacir weyn ahayn laakiin gabayada runtii gebi jiray oo raggii taariikhda laga qorayna ka mid ahaa buugga sayidka markii awjaam cumar ciise uu uruurinayay anigoo ilmo yar ah uu magaalada baydhabo nagu soo maray odayaashii uu islahaa taariikhda waxbay ka hayaan ayaa uu ka mid ahaa odaygan hadda uu ka qoray waagaas ilaa iyo gobolka gaduu kusoo dhawaaday muku qorayay ilmo yar baan ah waan garanayaa markuu odaygana buug buu qorayaa sayidka ka sheekeeya la odhan jiray marka raggii uu gabyada ka qoray waxaa ka mid ah nin oday oo hadda dhintay alla yarxamu raxiimiin oosna maxamed diiriye la odhan jiray ciise oo nugaalku magac dheera ayaa waxaan aad u xusuustaa gabay saameyn igu yeeshayo uu inan u dhalay markaa ku halqabsanayo dhallinyarada ku borinayo inay dadaalaan marka uu leeyahay hebelow waxaan garku nimu cadaadaan ahan gaba u laabnayne nuurow garku nimu cadaadaan ahan gaba u laabnayne gadahayga nibankii ahaa gaba itaalkii saaxiibadaydii galbadee rag u gubaysnaaye gabalkiiyo waagii isbedelay way galbinayaane gurigii waxay ugu wadaan gacal la-aaneede janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahaye allow ii gargaar waxaan jeclay inaan gutaa khayre runtii isagoo caabid ah oo aada cibaadada ligliga u haystaba ajashi u timid marka runtii anugu waan boorin lahaa culimada iyo mucallimiinta iyo runtii oo dhan in dadka suugaanta soomaaliga lagu booriyo gabayada si afkii loo barto oo luqadan loo ilaawin oo dhaqankii intii wanaagsaneed oo dhan loo ilaawin aad baan u jeclay waana soo dhaweyn lahaa buwaagta aan akhriyana waxaa ka mid a aad u akhriyon jeclay buugga sayidka iyo maxaan kuraa ka waramay taarikh nololeedkiisii awjaa cumar ciise uu qoray iyo buug kale oosna ka dambeeya uu qoray adda magaciisaan liqsanahay waana dhiiri gelin lahaa in buugtaa la akhriyo suugaanta ah bini aadamka wuxuu qoray waxna waa saxna waxna waa khaldami karaan wixii khaldana waad ka tegaysaa wixii saxay wacanna waad qaadanaysaa waayahay aad iyo aad baad mahadsan tahay dhanka kale macalin baata oo muddada intaa leeg waxaan aad ku soo dhex jirtay runtii inaad arday wax barto oo aad runtii gaar ahaan culumta shareecada in sheekh laga qaato ama qof macalina laga qaata muhiimadda ay leedahay mararka qaarkood dadka qaarkood waxay is yidhaahdaan qofku maadaama waxani uu luqad ku baxay luqadda carabiga
qofku hadii uu arag uu kaliya barto ma ku filan tahay inuu isagu isbaro cilmiga shareecada uu akhristo haddiise uu keligii iska akhristo maxaa laga yaabaa inay khalad ay kaga yimaadaan runtii qofku isagu sheekhs ma noqon karo oo dushaare diintuba saa kuma asal lahaa nabiyullaahi maxamed markii salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaahay uu soo diray inuu xilkan u dhiibo u damcay jibriil baa macalin u ahaa ilaa intii qur-aanku dhammaanaya 22 sannadood oo su-aalaha qaarkood markii la weydiiyo jibriil baa jawaabta keenayay marka waxay yidhahdeen culimmadu qofka man kaana shaykhuhu kitaabuh kaana khata'uhu akhar min sawaabih qofka sheekhiisu kitaabkiisa noqdo gefkiisa ka badnaanaya khaladkiisa sixiisa waxay yidhahdeen in luqadda carbeed yaqaanay baa yidhi qur-aanka macalin uma baahni markaasuu kor ka soo bilaabay akhriyay oo aliflaamiim muraa wuxuu soo wadaba alamtaru soo gaadhay sidii buu dee u qaatay markaasi wuxuu yidhi aliflaamiim tara kayfa facala rabbuka demiyaa soconaysa alamtare wey meesha aliflaamiimtii ma aha aniga waxay ku dhacay anigoo dugsiga sare carabiga allah la oran jiray inkastoo magacaa sax in loo bixiyo aanay ahayn faraciisii bay dhammaan dhigan jiray anigu oo masaaridu ay wax ka dhigi jirtay sheekh aweys baa la oran jiray magaciisa imtixaanaadkiisa oo dhan masar baa lagu jawaan cabdinaasir baa waxyaaba u bixiyey kamid ahayd oo lagu soo diyaarin jiray isagoo diyaarad lagu wada imtixaanka la keeni jiray waana la saari jiray waxaa dhacday markii la qaxay kabacdi ayaa masaajid bilowgii 90-maadkii ama 90-kii baa masaajid nin wuxuu ku akhrin jiray sheekha kitaab buluuq almaram ah waan dhegeysan jiray markaa dhalinyaraa ka faa'iidaysata anigu marka xalqada rag ku taxan ma ahan kitaabka waan eegay kitaab ku akhrinayo kitaabkii baan raadsaday waan soo qaatay waa iska dhaalacday waan fiiriyey waxba ugama baahnid kitaabka kan xadiisulaxkaam baana kitaabka ku yaalla oo waxba ugama baahnid ninkan sheekha adaa isku filanba xilliga uu akhrinayo iyo xilliyo kaleba anaa muraajiciin jiray oo akhrisan jiray waxaan isiri waxba uma arkay ninkaa waxaa dhacday in ilaahay qadarkii aan soo gaaray salaada tadawuca baabka uu kaga hadlay ibn xajar raxmatullah caleyh salaada sunnaha markaasa xadiis baa ku jira kaana sal allahu caleyh wasalam idaa sala rakcatay alfajri idajaca ilaa shiqihi alayman oo kama qaar saarsa rasuulku waxaa sal lay sl markuu rakcatay alfajirka tukaado dhanka midig buu u seexan jiray xadiista ka hooseysa sii bayaaminaysa ama ka horeysaba labada rakacooda la sheegayo xadiisku sheegaya waa waxaan u fahmay labadii faradkaa inay tahay mana ahee waa labada sunnahe ka horreeyay muddo dhan baan waxaan samayn jiray markaan tukado salaadii faradka ida jamici ilaa yaraanteedin wadaad baan iska ahaa markaan tukado dhanka midig baa markiiba isu tuuri jiray dadkii oo tasbiixsanayo fadhiya anigoo italbaaska isleh sunnihii waafaq dee waa damba unbaan arrintii ogaadayo dee waxay noqotay kitaabkii barashadiisii in juhdi badan marka dambe aan geliyo hawl badan iga raacdo alxamdulilahi rabbilcaalamiin marka way adag tahay qofku inuu isyidhaahdo isqancinta aan meel jirin sax maaha qofku macalin la-aantii maba ka maarmi karo waxyaabaha hadda maanta lagu hormaray ee qalabkan wax lagu duubo oo dhan xitaa kaafi ma aha waa kaalmo waxyaabaha mimoriyadan waxaa cd-yadakan waxaan dhan oo dhan waa kaalmo laakiin kaafi ma aha inuu qofku helaa macaa sheekh mubaashir ah wax ka qaadanayo su-aashii ishkaalka weydiinayo haddii kale waxaa badnaanaysa inuu khalad wax u fahmo waa dhici karta waa tahay sheekh maxamed xaliike dhanka kale maadaama oo bishii ramadaan runtii aynu joogno bil aada u khayr badan bishii qur-aanka waa bil bulshada badankeeda runtii ay dee qur-aanka akhrido adiga ka sheekh maxamuud ahaan aayad ama suurad qur-aanka ka mid ah oo si gaara ama kuu taabata ama macno gaara kuu samaysa ama si gaara kuu xadantaysa ood nala wadaagi kartaa ma jirtaa bismillahi raxmaan raxiim horta qur-aanku sidiisoo dhan buxuu u yahay mucjis mu-athir ah qur-aanku u yahay gaar ahaan qofku hadduu micnaha qur-aanka garanayo uu sii saameyn badan yahay runtii aayado badan baa aada iigu saameyn badan aayaadka raqam 1, 2, 3 la oran karo aada aayaddan ula cajaba qur-aanka waxaa ka mid ah aayadda ilaahay uu leeyahy waaxsin kamaa axsana allahu ilayk aayaddaasi runtii si gaaray qur-aanka iiga duwantahy sida ilaahay kuugu ixsaan falay ee kuu dhaqaaleeyey diin iyo dad iyo dunyaba u ixsaan fal markaad fiirisid qof walba 20 sana 10 sano 20 sano ka hor
xaalkaagu xagee ahaa maanta maxay ilaahay ku siiyey runtii waa aayadda aad aayadaha igu cajaa'ibka badan bay ka mid tahay waxaa la mid a aayadkan aada ula cajabo aakhirka suuradda suuratu lmunaafiquun ilaahay markuu leeyahay waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum lmowt bixiya waxaan idinku arsaqnay wax ka mida geeridu intaanay idin imaan oo qofkiin aanu odhan ilaahayo dib ii celi aan soo camal fashee wuxuun waxaan aada ula cajabaa sida ilaahay u tacbiiray arrinta qofku lama wuxuu cabiraya hadalkiisa ilaahay tilmaamayo ma odhan aan tukado ma odhan aan xajiyo ma odhan aan jihaado fa asadaq aan wax sadaqaysto dib ii celi halkaa waxaa ilaahay tilmaamaya iyadoo dee inta kaleba acmaal saalixa ay furan tahay sadaqada waxaa gaar loogu tilmaamay miisada gaarka ay leedahay miisada gaarka fa asadaqa wa akun min asaalixiin aan wax sadaqaysto qof wanaagsan dadka wanaagsan ka mid ah aan noqdo runtii sida ilaahay u tilmaamay iyo dadka ama hantida alla siiyey ama waxhaysta ee maanta akowntiyada iyo maxaan ku ihahda hantida aada u fara badan ugu baraarugsanayn aada baan runta aayada ula cajabaa lafteeda waa tahay su-aasha ugu dambaysaa sheekh maxamuud xaliig aniga og runtii mashquulkaaga faraha badan leh ee isku jira waqtiyada aad ama wax dhigayso ama wax diyaarinayso ama sheekh maxamuud waqtiga uu faraaqo hela muxuu ugu jecel yahay inuu qabto wallaahi horta waqtiga aan faraaqada helo waxaan ugu jecelay inaan wardiyo inta badan aan tasbiixsado arrintaana waxaa aada igu dhaliyey maalin maalmaha ka mid a baan kitaab la yidhaahdo anoo kitaab caqiida akhriya oo diyaariya baa kitaabadan wax ka diyaarin jiray waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo alculuwu lilcaliyi alkhafaar shamsuddiin udahabi baa iska leh sheekh albaani wuu ikhtisaariyey mukhtasar alculuwu lilcaliyi alkhafaar culuwiga ilaahay kutubta ka hadla kutubta ugu qiimaha badan buuna ka mid yahay ba axaadiistii aan akhrinay waxaan ku arkay xadiis la yaab leh oo rasuulku sal allahu calayh wasalam uu tilmaamayo leeyahy afarta kelmado subxaana allah alxamdulilah allahu akbar laa ilaaha ila allah qofka yidhaahda afartaa kelmado afkiisa markay ka baxaan samaday u baxayaan carshiga ilaahay ayay sidaa ugu wareegayaan iyagoo lahunna dawiyun ka dawiyi naxl sida shinnidu markay guurayso cida iyo hugunkay bixiso oo kale iyadoo wado oo qofkii ku hadlay erayadan magiciisii ku dhawaaqaysa carshiga ilaahay agtiisa runta xadiiskaas maantaan maqlay ilaa maantada aan fadhi caloosheeda kama bixin jaanis yar markaan helo waxaan isku dayaa inaan noqdo carshiga ilaahay agtiisa kelimaadkaasi cidda ay magaciisa sheegayaan aan tasbiixsado oo inta badan heeraha iyo ciyaalka iyo dadka waan u sheegaa marka waxaa aan aada u jeclay aan tasbiixsado waqtiga aan firaaqada hela koobanna inaan dacwadda ka shaqeeyo oo ama cid baahan caawiyo ama cid maxaan ku yidhahdaa bugta soo booqdo ama xaafadda haddaan u faa'iideyn karo u faa'iideeyo haddii markaa meel aan u dhaqaaqo oo jaanisku iga saamaxayna inaan iska tasbiixsadaan jeclahayo aan xadiiska inta badan dabaqdaan jeclay insha allah aada iyo aad ayaad umahadsan tahay sheekh maxamuud maxamed maxamuud xaliike barakallahu fiik dhammaanba daawadayaal jazakumullah waxaa aanu mahadcelinayaa mar kale sheekh maxamuud xaliike oo marti inoogu ahaa barnaamijka caweyska culimada intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh kelmadan waxay ku saabsantahay xadiiska abu hurayra saxiixa ah rasuulku sal allahu calayh wasalam uu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi walisaanihi muslimka qofka muslimka ahi waa qofka dadka muslimiinta ah ay adinkiisa iyo afkiisu ka nabadgalaan xadiiskaas qaybtiisa dambe waxay odhanaysaa walmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu muhaajirkuna waa qofka ka fogaada wixii ilaahay ka reebay subxaanahu watacaala xadiiskaas dadka muslimiinta ah laba u qaybiyey qaybta koowaad waxa weeye uu nebigu tilmaamay inuu muslimiinta ka mid yahay qof salaadii tukanaya soomaya sakadii bixinaya xajaya khayrkii ka shaqaynaya laakiin afkiisuna uu gaaban yahay oo aan cidna afka waxba ka odhanayn laakiin mushkiladda haystaa waxay tahay gacantiisii baan laga badbaaday dadka waa miduu dilo miduu dhaco miduu xado miduu dakhro miduu dhangadeeyo miduu boobo wuu ka dhigayaa dadki iyo miduu baarto marka muslimadiisu waa naaqis
قيبت اللوان عيسك وحوشيغ يا قيب مسلمين تكامدوه إياغونا ضدك عبادة سنة يكامد أه وعن واعدك لدونا دي صونكي صلاة دي زكاة دي حاجكي عباداتكي ولا إيمانية أدن كيسا بني آدم كإن حبك ييلي مايو قف لعي مايو قف ديلي مايو قف حدي مايو قف بوبي مايو لكن مشكلة ديسا وحيتهاي أفكو بلايك قبا عد كبت باديسا أفكيسا عد كبت باديسا أيان شيرين ميدو عايو ميدو هبارو ميدو نعضلو ميدو بانك الشيغو ميدو دعاية ديو ميدو مصابيدو بلشدي بو عيد من نولا سمادو وحيتي لهذا اسمتشي دا إسلام لاي قفكو مركا مسلم كاي حديث كاسي وحديث دادكو وضا يقانان عبرو وين نقص ليسان وحالا رباقفك مسلم كاهي أفكيسا إن لغا نبات قالو أدين كيسنا لغا نبات قالو لبادو مدو كان نبات قاشو خاصة حليا دا فضيلة دا حليا صون تا أوكالي محانكو يا رباضان تا أوكالي بيشا ندا إنو كتشو نوا بيشي رجب وأشهر الحرم أوكالي يدنو ويسو قليسا حديثك وحو قد أقب قبدي سنقونيسا قفك مهاجر كاهي وقفك كهجرودة إلهي وحي سبحانه وتعالى كعليي إيه وديدي إيه حن هجرة مركة والله بقيب قيبوا على هجرة المكان قفكو إنو ميل كهجرودة بلد قالوا كهجرودة ميل معصية إيه حمان فربادني تالو كهجرودة ميل وعنبو هجرودة قيب تلوادنا وهجرة الحال قفكو إنو حالات وكتيري كهاتشرو كبحو معصية إيه حمان يا ذنوب يا خالد يا لك فغاشو كتيري حالات دي بوكا ديغا ركتوا كبحي حالات كواناكسن بووريغي ماك حديث كتا وشيغ يواتا من هجا المهاجر فك مهاجر كاي واقفك كهاتيره وكفغادا الهي وحو كريبي سبحانه وتعالى ماركا بارك الله فيكم اينو دلالنو استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله.